wararka imaanaya magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil ee Soomaaliland ururka mucaaradka ee wadan ee Soomaaliland ayaa waxa ay sidoo kale soo dhaweeyeen magacaabista gudoomiyaha cusub ee ururka wadani ee magaalada berbera sida warbixinta warkaasi uu ku eegay wariyeena Sadiq Carab Saleeban. Gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay xisbiga wadani ee magaalada berbera mudane Cali Axmed Kooshin ayaa maanta soo dhaweyn ballaadhan loogu sameeyay kantaroolka galbeed ee magaalada berbera. Soo dhaweyntan oo ay kasoo qayb galeen cuqaal dhalinyaro iyo haweeye mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka wadani, iyadoo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani lagu soo wareejiyey suuqyada halbowlaha u ah magaalada berbera. Ugu horeyna munaasabadda soo dhaweynta waxaa ka hadlay qaar ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani. Cali Axmed Kooshin, sababtoo ah intaynu laami dambaraynay cali daasun baa lahayay. Marka Cali Axmed Kooshin oo gudoomiyaha gobolka ayaynu soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay ku soo dhawo Cali ee gobolkaagii oo aad markii horena oday iyo madaxba ka ahayd, maantana aad bara saabka wadani ka tahay, ayaanu ku soo dhaweynaynaa. gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay Cali Axmed Kooshin isagoo u mahadnaqay sida loo soo dhaweeyey dadweynaha faraha badan leh ee taageerayaasha xisbiga wadani ee sida diiran ee fiican halkan igu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo Cali Axmed Kooshin uu ka hadlay tikada berbera iyo wareejinteeda oo muddooyinka u dambeeya laysla dhex maraayay. Magaalada berbera sidii hore way ka duwan tahay wax dhacayba. Waxaa jira hantidii dowladda ee adeega bulshada ahayd ayaa si aan gobollada kale la mid ahayn gobolkii saaxil gacmihii dowladda laga saarayaa cid gaara lagu wareejinay. taas waxaan isleeyahay waa dhib ku soo korodhay dadka reer berbera iyo reer saaxilba. ilaahayna ha ka sabato saaraanle, ilaah ka sabato saara. Waxa ogeydee dakadii kalluumaysiga cid gaara baa lagu wareejiyo furayaasha albaabada haysa. Warshadii laydhku kadaanig maantana waxaa la marayaa dakadii iyo haamihii. Soomaaliland waxaa ka jirta shaqalayaan baahsan sanad walba 10,000 ka badan baa jaamacadaha ka soo baxda oo loo qoodaynin qaab shaqo loogu abuuro, iyadoo la raadinayo shaqala'aanta baahsan ee shacabka haysata, ee dhallinyarada haysata, ee waayeelka haysata. Aan qorshe loo samaynin waa waxaan caqliga geli karaynin halka ay 50,000 ee qof ku nool yihiin in la yidhaahdo waa la wareejinayaa, 50,000 bannaanka la diraya. Kastaba haddee, soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee xisbiga wadani ayaa kusoo beegmaya xilli khilaaf badan ka taagan yahay maamulka gobolka saaxil. Diiq Carab Saleeban, Telefishinka Caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.